عبد الرحمن أسرع أيها جوان كإسكالة إنه فرقة ككعو وإلى هذا أنت كبدر مصي وذكره وأسكون ديني وددالني رمضان مبارك مالك سوى الدنيا ذكر جوك تان داو ضيال كنس ونوادا دوت برنامج كارمها بلشنا وتطبق كان عنو ديرة كصاري دونو دوت هل كان كان عظيم عالمه لسعود أفوي ونحيسي أبوكر عوالي عبد الرحمن نور oo ka dooday doorka shariifka ee gabadha Soomaaliyeed iyo ninka Soomaaliyeed barnaamijkaas markuu Brit Somali TV ka baxay waxa dhacday dad fara badan oo rag iyo dumar isugu jireen ee nala soo xiriireen oo aad iyo aad dhiig ugu kareysay noo sheegeen iyo hadalada Cabdiraxmaan oo ku hadlayay waxa ka mid ah dadka nala soo xiriiray dad dalka gudhiisa jooga iyo dabadiisaba hadaba barnaamijka waxa nagala qayb qaadanaya Luul Abtidoor oo ayadu ah hooyo Soomaaliyeed أفر عرورة أي كوريسي كلي قد سيشكتي إسلام مرأة هانتاسنا جامعات كسارتي وحنو قم هذا العلني ناحيل كذا وحينا عمي سنتهي دوركو هو يدا شريفكا هدي قبر لقضاء التهاي ومروائي هدي كلي قد تهايبا إن عمي دان لقرقرن كلين أي تهاي وحا قول در ريستان أي تهاي إن بضلعو كم دا الرق الصومالي عبد الرحمن نور أي أساقو آمن سنن عيسى سنقل ماذر بين يقول در ريستان كهرينين كان دنبينين كل وضع هذا طبعا لكن انت وضع بضانا يوعي من سيحي عرورة الصومالية اير دروغة دا ايبين ايساء اما حبسية دا كجر ترع هو يوي النرش وكفة الشلمي اينا اي مركز ايهو قنبيو يهين هذا ما دور دار ايه اللبضة ودور حيسا خدك التلافن كا ايه اللو لكا جر تا مقالة دا لندن ماشي عبد الرحمن بقر دالك مار ايه كان كو خدك كا جرو وحان جعلها اذا حسوسي اللول اينا استوديا هنو غوتمد او اي مركز كقوريد مقال يمو قالنا يوغي بقالته ilaa farsamo oo anaga xageena awgeedna ay u suurtagali weeyday fardal isku haya maxaa isaga faarin raayiyeen fikirkiina waa noo muhiim hadaba markoo hore waxaan jecelahay in aan hadalka luulsiyo oo ku bilaabo oo ayadu ay kaadkiisan weeyday doodi Cabdiraxmaan halkaan hadda koor uu ku soo jeenshay luul waa ku soo dhaweynaya markoo hore hooyo kaliyeed ayaa tahay nolosha ayad ku guul dareysatay carruurtiina daroogay culayaan maxaa ka leedahay waab salaame abd xafid adiga iyo dhamaan bulshada soomaaliyeed iyo abdiraxmaan oo dooddu ku jiray dooddaas waxaan ka qabaa macnihii dood weynaan ka qabaa waayo hooyada soomaaliyeed waa udubdhexaadka ummadda soomaaliyeed udubdhexaadka nolosha hooyo mar walba waa derka isu keena ummadda soomaaliyeed waxaasna wax ka jira male cabdiraxmaan uu nagu gafay hooyada soomaaliyeedna waa mar walba mid u taagan ubadka reerka dal iyo dibad meel walba way aad baa umahadsan tahay cabdiraxmaan waa noo gaftay garnaqas bay arrintu maraysaa ka garnaqoday soomaalida oo gabdhaha soomaaliyeed u gafan lama ammaanaynin maxaad ku eedeynaysaa gabdhaha singalka qurbaha jooga ee aad eedaha usoo jeedisay bismillaahi raxmaan raxiim cabdixafiid aad baad umahadsan tahay arrimaha qoyska waxay soo socdeen muddo sanado ah waxaa bilowday maahan waxaana lagu fiirsanayay dumarka waxaa lagu eeganayay hagandaamada nimankooda iyo caruurtaba ay ku hayeen ayagoo loo xaglinayay oo mar walba ay ahaayeen kuwa lagu niyadda loogu dhiso si kale hadaan u dhigno waxaysan awoodi karaynin oo qalbigeeda la ilaalinayo dad badan oo ducaada ka mid ah aynu arrimaan markaan ka wada hadlaynay yiraahdeen oo sidaad sheegaysaan dumarka wax looguma sheegi karo oo aynu ula jeedaa marka dhibaatada jirtay ma aha mid indhaha laga qabsan karo laakiin dumarkii sidaa wax uguma sheegi karo marka haddii aan wadadii rafka ahayd qaadnay ama aan qaaday ay tahay dumarkan in aan lagu sii wadi karin dhoola cadeyn iyo yes you can do di arrimo lamid ah
waxay ila tahay inay maartay arru badan ku sii baabacayaan waxa ka mid ah halka dowlad ay toosba ay u gashay erayada manipulation ka ama loo yaqaano berla hawsiga iyo yani meel ka dhaca ragga Soomaaliya akhyaartaba waxay tiri hooyo Soomaaliya anigu ma aaminsanin gabar waxaan aaminsanahay inay jirto gabar Soomaaliyeed laakiin ma aaminsanin inay jirto hooyo Soomaaliyeed oo qurbaha joogta cid kasta oo qurbaha ku dhashay waxay u dhashay ciddii oo u dhashay waddanka ay degan tahay marka laga reebo wadamada Aasiya iyo Afrika oo kale laakiin reer galbeedka marka la yiraahdo ilmaha galbeed ku dhashay ilmo Soomaaliyeed maaha bilaash baa laysugu dhijinayaa islaanta iyo hooyadaba Soomaali ha ahaadaan hadday doonaan marka hooyo Soomaaliyeed karaamadeeda iyo sharafteeda in lagu ciyaaro ma ogoli hooyo Soomaaliyeed waa wixii ku dhalay Soomaaliya caruurna ku haysta yani dalkaasi u dhimanayo dhiigooda u daadinaya hooyo Soomaaliyeed dalkii joogtay hooyo Soomaaliyeed galbeedka ma joogta وهكذا عبد الرحمن هذا الله هذا وحكي جري ورنا هذا من سنتين قبل الصومالية عروت قربها كويس تكل جيدا إن قويس كذي وفشل ما عروت هذينا أي نلاش كذا عين لول يكمل نان كلا أنا هركم سوكو بكرنا ديسا بقول الله هين أي أوبت كودي صوص على لول نوح من سنتين إن أي قبل الصومالية كرتي ولا هذا هين أوبت كذا كل جيد كورين كرتو مالك صوص عرتي دليل لو حاوها أيضا إيه كوكر أنا جاري كرنين ما حارتها سوى قرن قيسة أنا شخصي ما قرن أيوه لول ما قرن إنه عدي قرن يسوحي أو كوريسي يسيدي أو كوريسي يالك يكون دنبيين يو وحا يكون كوريسي وحا أدو هبوني العيدة لقوة ريستو مركا بين شيء كرنا فيلير كيني قيتها سوى قليسو إيناني سوى قليل لكن سيدة قود مركا إنه كفير إنه دتك اللي يرى هوملسكا بلا قريقا يعني قلبت في كل نور وبلا عقل كا يعني not only إنه تربية جيفو لكن قاركود أي بدك على يكويهين مرتي أما درسار يكويهين وحي كي ما دام بالذي وبريها بلا أبا قبرنا أبا هاي ستة قولي كلا أنتوا يويل كلا يركل كلا أما دمر كلا بلا مدك تو ولا قول بويدي يا أبي أي دقنت هاي وحلي رادا المها فرسين كجلا أما حبسيك صوتها بتا ست كستيها تبا waxay ka soo baxaan ilmaha guriga single mother-ada ilmaha school drop out ka high school ka baa dhameeyay ma aha guri uu aabo joogo waxay ka yimaadaan badan kood guri uu aabo ka maqayaan ciyaalka wax dila waxay ka yimaadaan guri aabood ka maqayaan ciyaalka wax kufsada waxay ka yimaadaan guri aabood uu ka maqayaan yaa nooshii dhan waxay weeyaan bilowgan asag yaa lahaa dhammaadkan asag yaa lahaa hadii odayga la waayo guri ma dhismayo hadii maxalli jiray islaama ciyaalka looga tagana dee ما قرنا يهر كيسي قرسين دونان انت يعني لبعتا انت لك ويلش يركا يقبلا يركا انت يبقى لغو سيوة دي كرا انت يبقى عماها سنقل مادرة دي كسي تشري كرا أهلا لول محاوك جواب سا عرنتاس محاوك جواب يا عرنتاس هرطا بقول كي طوان رد صومالية دوارك في عن لود كود اوك رير كود اوك نفتو دي كي دالكين وحترك كرا واي سقاشي هرتي وحنا أقارنا عبد قصار وخوي هذا الصومالي بحب يصير بوس كي أبوه بحيم واي بوس كي جاي أبيه لا بد قفوي كلا لكن أباه وحصار المسؤولية أه أبد كي أودل هدول ناتف ما هاي نو أبد كي فرق عبد الرحمن نور لو كنت في جماعة إنه ليش يسا يقن أسرق قيس كيسة كم ترجمي كرو millions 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 kale oo xaafada kala ku nool gabadha Soomaaliyeed intii uu aabihii gabay ayay dhabarka u xiratay roobkood barafkood inta soo baxdayna waa in aan indhaha laga qarsan karin waxaana aqaanaa millions gabdho ah ilmahoodii ku guuleystay reerkoodii ku guuleystay kun qaroona ah marka cabdiraxmaan statistics uu ka hadlayo meesha uu ka hadlayo isaga yaqaana أني كلي ما أها يستدسكس مركا عبد الرحمن ما أها هوية الصومالية إن الأراليسو أو أكحك حلتو أو إبكالي في أبا حقو جرى أبي صومالية إلمي هيسا هدي هوية دي كالتاقان وإنو ويكند دي قوضو وإنو سكولة دي جيو وإنو دكتر كيسا لا صعدو ما إنو دوريس أبي حيسا وحاكو تري دكتر وحيقا قلي ملا سكول كيسا وحيقا قلي ملا حديث وحنا كاجلين إن قبر إسلامي الدونة تقول بورس تمع وإن حافظ على جوكت وهي مسؤولية إلهي وتصار إلى وقف لابد يقف وصار معها إن هالقف الجدايو حدنا لقوا عبد الرحمن قبر الصومالي والذهب
waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ahay gabar Soomaaliyeed awood leh soo saari karta bulsho laakiin aabihii iyo raggii mas-uuliyadda loo dhiibay way gabeen. Cabdiraxmaan, taas ma qarin kartid abo, ma qarin kartid, marna ma qarin kartid. Ragga Soomaaliyeed inaa caraadiso eed maahayn inaa dumarka Soomaaliyeed caraadiso. Awooddaasaan leenahay waa la soo banbaxnay. أنا أقول لك أنا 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 بعد ما تنتهى مرحلة أنا وشخصي ما كرني ولا كاسيت لكن اسمها بوريجا وحنو قانا سيدا إسبيتالكا وكلت تدين بهاي سيدا إنه لسه عنا عبد الحفيد إن إسبيتالكا وكتكو بيني هاي اسمه مختار إن يو نيرس يو بيشن هدي أنت لو بايو وعلاقت هاي ما رتي إن مش عصير لي راهو مختار لكن هذا نوي كلام مهم سيه بيلين كادو لهين مختار وصل لهين ما نكون كرو قاب عافمات ونختار له أهل لكن هدول لأي هاي قبل اللي راه يعني كل اللي راه نرسنكا أما كالية عافمات دي اللي راه والله قم مرمى الله كأفر سعبد الحفيد قولي قا واسيدي اسبتالك أوكالي وحن اللوبة هاي هاي اسبتالك إنو أختار شو مرك دارتي وين لسان تهي قولي اسبتالات وعلاتي ودار لسان ويا أختار بالله قيها وحن لقيها لا سيدو كالينتوت إن كالية عافمات هي patient وحالمد أمريكا قولي قد لسان وحالمد هي دارت هاي وكالي قولي بعد لسان آبا تشوغو أويا تشوغتو أرون با تشوغو سد حدو بوحي متاليا سد حدو عصو شايدنا أما أفرطو با بلي كانو حمتاليا اسبتالكي قولي كانو حمتاليا محالي راه دا يعني اختار كينو حمتاليا آبه ناسن كينو حمتاليا أويا دي patient كينو حمتاليا عروتي وحامركي سوي دينينا إنا نختار كي كسارني، إماجن نختار كي بعد نختار وحلاقة ساري قولي أما إسبتال كي لقى ساري نيرسين كي يبيشين كي بعد سوهاري يعني لوجيكالي هل إنتي أبو بيشين كاسي نولان كرا مر هدي نيرسين أي دوينيز نختار ما هاي أو واحد دويني وأنا نيرسين كي نختار كي نبع مقام إنت أي نولان كران وهو إن فرق تريسة سيدا كلام ركا قولي الله ولا لا وهاي كاني ولا لا guriga haduu aabka maqan yahay waxa joogo waa gabar armala iyo arur baa joogto marka intay arurtaasi si noolaan karaan ayaa ayadu waxay noqonaysaa afar turis laakiin afar bay korisay Soomaahan ayadii kuwa kale badan iyo shan iyo toban la la ka sidii aniga shakhsi ma garanayo aniga hadda tiraahdo yar baahay laay korisay waxay noqonaysaa inaan qofkii dib ugu noqono oo aan soo baarno marka ayagu kalifina gabadha soo baaro general banka hadlaya أفر ما شكتي إلى مترادة كنتم بسوكري That's not my business and they don't record this هل بسوكري women you can't trust women these days even ياكو يردو مر أمن وحي قرادة without a proof هاوين ميال أمن كرعاو وايا ما أمن كرعاو وايا سؤال درادت قوريغن وقوبة هاي هاي آبة وقو آمدي سي إيو مصير كيسي like I said again هدي لغا سارو محالي رادة قوريغن لغا سارو نرسين كذي لقى صار، مختار كي بيشين كل إسكو داي، بيشين كسيو هجاجية، لأنه مختار دوره هيستا، أود وكل قضاء مختار يكالي عافما، لكن هو يدو ما هيستو، وح يكون قطو وح اللي راه ده. لبدي بوس مبوي حكر تعالى. لبدي أنا ما مختار أول مبوي حكر لك أي مبوي حكر، مرك عروت ويبان بين. هدا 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 يدو مختار كتاعي من نرسك تاعي كور. analogy wan ku siiyay dhaqtar baad tagaysa deeshi baad geysay nurse kii miyad kasu geysay inuu ku daweeyo dhaqtar kii baad doonaysaa inaad aragto hadii dhaqtarku gabadha ay tahay ka warran gabadha la qabay dhaqtarkii tahay wax daweeyneysa adiguna nurse kii tahay oo ka raad dhamaan solo wala shay maxaa tiri analogy inaad fahanta qorbanala gabadha dhaqtar uu jeeyay caafimaad baan ka hadlayna marka laga hadlay caafimaad nin uu noqon kara gabadhu uu noqon kara laakiin ma noqon karo aan ku yiri patient ka mono konkoro nursing ka qofki inuu daweeyo si fiican ba ku fahmay waa patient weeyaan islaama waa nursing weeyaan ama waa kaali odayga waxa loogu talagalay inay ku kaalmayso ilmahaan inuu wadada saxda ah ku rido
marka hadii aad tiraahdo gabadhi kaaliyaha ahay oo aan masuul ka ahayn oo aan hadiisna aan ka dhigin masuul aayadna aan masuul ka dhigin oo ilaahay nin ugu dhiibo reerkan oo ay kama dambays uu leeyahay go'aankii ee ayada qaadatay go'aanka marka oo ay maanta tiraahdo nimankii aniga ima maqlay dumarku waxay joogaan buur ay yidhahdaan aniga ninkana uma maqlay hadalkeena ma qaadan kuu said naag hadalkeeda hala qaato waaba lagu qabaa hooyaa tahay reerkaada dhaqo haddaad diida soomaa you be the next grow simple sabado abaadaysa meel boodo taagindi midda kale waxa aniga haysta mid la qabo kuma jirtaba dumarka qoyska haysta ku dhegan ee dhibaatada qoyska cabdiraxmaan qoys uu ka sheekeynaya sheegaya wax gabar wax dumar ah oo aan yani oo la qabo oo ihaystay ma jira dhammaantood waxa weyaan waa arm ninkoodii ceydii perenas ku jiro araka muuqato ee isleeyihiin ninkani balaayadiinu waay cabdiramaan cabaar ba hadlaysay cabdiramaan cabaar ba hadlaysay su-aashiidii ka jawaabriis tenisakan haddaa awoodiyo si aan waqtiga labadiina isku siman u siiyo waqtiga ugu talagalnay barnaamijkaana bar baa baxay marka hadaladiina inaa soo hormarsataan baan jeclaan lahaa waxaa lagu leeyay cabdiraxmaan gabdho soomaaliyeed baa hadda ka hor ku diiday amase aad jeclayd oo ku diiday ama waa lagugu daadiyay luuqada dhalinyarada haddaan isticmaalo waa calaysan tahay wixii baad kala dulnacday dumarka soomaaliyeed xalku waa arrintaas xaq uma lihid cabdiraxmaan fadlan su-aashaas ka jawaabteeni sakan haddaan awoodin nin calaysan baa tahay oo dumarkaa kula dulnacday baa lagu leeyahay waa barnaamijkii hore weye kan weli ma uusan bixinin dabcan kana falcelin baa kasoo bixi doonta laakiin soo koob si aan waqti isku soo siiyo labadiinaba barnaamijkii hore caro badan baa ka dhacday cidda caraysanna waan kuu sheegay waa caramalka gabarmada u caraysan kuma jirto marka way laakiin arrintan ku saabsan maxaa layidhahdaa cabdiraxmaan waa nin caraysan 2006 baan soo bilaabay wax caraahana kuma jirto alxamdulillah waan ladanahay haddii ay tahay reerna waan ladanahay haddii ay tahay dhaqaalena waan ku ladanahay hadday tahay caafimaadna waan ku ladanahay ilaahay baan uga mahadcelinaya dhammaantood arrintani waa arrin loo baahan yahay qof walba inuu istaago tan iyo markii videoyadan aan bilaawnay ama wareysiyadan xamar ilaa hargeysa ilaa iyo keeyaba aan bilaawnay waxaa soo baxayay barnaamij aad u fara badan ama rag aad u fara badan oo igu taageeri oo dhahaa waxaani waa la aamusnin mana hadli karno way aad awaasin cabdiraxmaan waa ku fahmay ma caraysin baad leedahay ujeedada waa saas luul waxaad tihiin kalkaaliso odag inaad garab siisaan ba meesha u joogtaan qualifyin ma tihiin waxtar ma lihidiin haddii odaygii meesha uu ka baxo gurigii waa dumay carmal caraysan baad tihiin ujeedo kale ma lihidiin maxaa uga garnoocaysa arrinta horta cabdixaafid oo codka aad igu gaaban waaye maqalkiisa laakiin aniga caawa mid aan leeyahay cabdiraxmaan waay anagu manihin kalkaaliso waxaan nahay dhaqaatiir waaweeye adigoo kale iyo cabdikhasaaraha noloshii inta ka dhacay aan ogeyn qiimaha dumarka horta carmalku ceeb baa aha carmalka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam aa u duceeyey carmalku waa hooyo gurigeeda joogta laakiin cabdiraxmaan waxaa moodaaba inuu hooyada la degalsan yahay inuu ka turjumayo noloshiisa shaqsiga ah oo aad u liidata markaa fiiriso waxaan malaynaya inaysa barnaamijka ku jirin walaalo maya waa ku jirtaa waayo qofku wuxuu ka hadlaa hadba taaganyahaybositinka aad ugu taagantaha waxay tahay bositin aad u liitaa xagga dumarkana ma mateli karti ragga soomaaliyeed laakiin waxaa ku jirtaa ood ka mid tahay kaabaha aan u bixinay cabdikhasaaraha labadiinaba haddaan kasoo dhexgala halmar ukaadi cabdiraxmaan ukaadi cabdiraxmaan ukaadi walaalkay gabadhu luul adna ukaadi codkiisa ana aad buu dheereysa sifican baa maqla cabdiraxmaan xaggaaga ka dheereyso luul cabdiraxmaan adoo taleefonkaaga dheereyso bliis waa mahadsantahay luul ukaadi eeg walaalayaal anagu meeshaan personal kama hadlayno cabdiraxmaan shaksiyadiisa gaarkaa kama hadlayno luul shaksiyadeeda gaarkaa kama hadlayno waxaa laga hadlayaa mushkilada taagan ee xal in la helo loo baahan yahay ubadkii soomaaliyeed intooda badan horumar ayay gaareen qaar waxaa jira guul daraystay waxbarashadii ku guul daraystay maandooriyo iibinaya xabsiyada ku jira oo aad iyo aad u yar ama duruuftu ay ciishay cabdiraxmaan fikir ayuu aaminsan yahay ah mushkilada halkaanu haantu gunta ayay ka tolantaa carmalka caraysan ayaa sabab u ah ayuu leeyahay adiguna waxaad leedahay carmal caraysan ma ahane dhakhaatiir baanu nahay inaan idinka iyo dadka lamidkaa daaweyno oo aan idin tusno kartideena iyo sharafteena inaan soo bandhigno ayaanu doonaynaa waana karaamaysanahay arrinta ma rabno inay noqoto arrin personaal ah
ان عبد الرحمن عبد الله شاهد الجوق ان هورينا السعوده ما وحير بان وهر عبد الحميد ولا لا صار يعني انت دونا الموشكال الى اساس ما هاي عبد خساره هذا الكسو هذا السوق تدوا وين بان اذا عبد هلكي عبد الرحمن هدا له هي ارمل عريسن ادينا الى له ما يدينك خساري ولا لو حدا لو اسكو دينت عمي أنا شخصيتي إذا حبك مشي وران تعال ما يولا لا ولا ولا عام ولا عام واحد واحد ما تعرف أنا كذا أسمعت هاي بس ولا لا ولا اللي دقيش ده ده تعال ما أنت وين نروح كل جرتين شذا هواي تعال ولا تعال بك ولا لا شذا هواي تعال كنا نمشي في اليوتيوب هواي تعال ويا مطوع هاي مودة أكلتك بير وياي ألو المغلس عبد حافظ والله والله هذا شيء waxay ku leedahay adiga ma haqnin Soomaali haday tahay xabiiga ma gelin boqolkii Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan suu labadiina bukaadiye waxay tiri boqolkiiba 80 bay tiri ragga Soomaaliyeed kuma oran adiga kaliya walaal way tiraaday aniga ugu tiraada adiga kamid adiga aad qasaara aniga ما قبول شيء ولا أنا ما عايز تمدي عبد الرحمن أستجع أيام قوان كإسكالة إنه فرقة ككعة وإلى هذا أنت عن كبر المصري وذا كروه وأسكون ديني ودي دالني لولو ولي وأنا ذا جوكتا دو ديني سيسعة أيام جعلين أو ذاتك لو فائدية سيكا استباها آتي وحن أسكون دينا دو ذكالة إنه نقلق يبغارتو أو مركاس أن برشادة أي كفائدو لولو أكسونو وين ياتين إساك المحار الله والله وحن waa kaga mahad cilna program ka noo qabtay isla noo gudaadisay waxa gaad ee Cabdiraxmaan intu dad weeraro isna diyaar ah u noqdo waxa gaad aad iyo aad oo maadsantahay daawadayaal ee doodo kale oo farabadan ayaa in ku soo food laadii lahayd laakiin marnaba loo soo tagirin inaan ku guureysano oo aqbalo xaq ay u leeyahay ha ku eedeyn inuu yiraahdo aro halli maayo oo ku xitraamayna in fact ku soo dhaw application ka casriga ah ee BC waa application casri ah oo ku fududeynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada iyadoo lacagta uu ku helayo loo diro mobilkiisa gacanta ama banki account-kiisa sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash si aad lacag u dirto la soo deg application ka BC ama booqo website-keena www.bc.com haddaba macmiil samayso akoon cusub kadib gali lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada BC ku dooro degdegsiimo ammaano adeeg fududayn iyo qiimo jaban Baysi ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo shirkadda dhismaha guriyaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani gaar ahaan wadada Dennis Bridge Road dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba blog oo kala ah A iyo B dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay 3 qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha cabirkuna waa 190 isku wareega 4 qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha cabirkuna waa 280 isku wareega 5 qol oo WKSA plus DSQ ama qolka shaqaalaha cabirkuna waa 320 isku wareega sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay istoosar iyo 4 bench houses dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid madrasa quraan supermarket wiish xawaare sare leh kaamirooyinka amaanka CCTV baakinka gawaarida goobo caruurtu ay ku ciyaaraan hoolal jiim ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar wixii faahfaahinta dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda ku soo dhawow xarunta caafimaadka ee Private Walk In Clinic oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan tayada adeeggeeduna waa du sareeyo Private Walk In Clinic
waxay aan ku tahay ballanta dhaqtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale private walk in clinic waxay bixisaa membership sanadle ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhaqtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee private walk in clinic waxay macaamiishada ugu bishaareynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajiyaqaan ama dhiig qaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga. Jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag. Sidoo kale maalin kasta oo khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound. xaruntu waxay furan tahay 7 maalin ee isbuuca, waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor. xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, xaafadda caanka ah ee Shepherd Bush. ama kala xiriir emailada, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.